kalfadhigii 77-aad ee yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici kaas oo ku qabsomay hamqal iyo muqaal ayaa maanta lagu lafaguray qorshayaal ku aadan arrimaha gudaha hanuunka COVID-19 iyo diyaar garowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyn waxa uu golaha warbixin ka dhageystay sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo golaha siiyay warbixin la xidhiidha amniga dalka iyo isbeddelka loogu jiro in nabad lagu dhameeyo dirirta beelaha walaalaha ee gobolka Sool ku dhex martay deegaanka Ceelbiyoodka Dhabardoolol iyo deegaanka Xudun. Sidoo kale waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland oo golaha warbixin ka siiyay xaaladii ugu dambeysay ee xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii golaha ayaa isla qaatay qodobadan. Golaha isagu ka duulaya nabad waarto laga gaaro dirirta dhex martay beelaha walaalaha ee wada dega deegaanka Ceelbiyoodka Dhabardoolol waxa uu go'aamiyay in xukuumaddu sii xoojiso isla markaasina ay gacanta ku sii hayso deegaanadaasi nabadooda, in si buuxda uga howlgasho nabadaynta deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka colaad uu ka dhacday. Iyadoo xukuumaddu xoojinaysa taageerada ay la barbar taagan tahay waxgaradka waayeelka odayaasha iyo haweenka nabadda jecel ee ku sugan deegaankaasi, golaha waxa uu alla uga baryayaa inuu naxariistiisii ka waraabiyo 19 qof oo ku geeriyooday colaadaasi, waxaana uu ducaynayaa intii ku dhaawacantay. Qodobada kale ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah in xukuumaddu ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashada ee la filayay inay qabsanto 23 May 2020. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa soo jeediyay in la qaato talaalka COVID-19 maadaama soo la wakaaleeyay xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa mawjadaha geeska Afrika iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka socda geeska waxa uu ka yeeshay dood dheer iyo falanqeyn ku saabsan waxaanu xil saaray guddi ka soo tala bixisa xaaladda guud iyo isbeddelka siyaasadeed ee geeska, guddidaasi oo tala ku soo celin doonta golaha kalfadhiga kan xiga.